dhibka laguma waaro. Culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa, adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ka farxiye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale iyo mar kale barnaamijkeenii Maskiinkaal. Waxaa ka daawanaysaan Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah. Barnaamijkan waxaa barbar taagan maqaayadaha Zaytuun iyo Cremes. Sadaqadan aan gaarsiinayno masaakiinta micnaheeda ma ahan in anaga keliya aan qaban karno hawshaas. Waxaan rabnaa in qof walba uu qabto. Waxaan rabnaa in qof walba uu gaaro miskiinka ugu dhow. Mas-uuliyadda iyo maaraynta reerka kuma xirna da' iyo darajo, ee waa karti iyo dadaal. Qaar baa reerkooda iyo maamulka qoyskooda gaba dadaal yari ama daruufo nololeedba, qaarna waxa ay dusha u dhigtaan mas-uuliyadda reerka iyaga oo da'yar. Waxa ay ka tanaasulaan rabitaankooda, waxa ayna wax walba ka hormariyaan reerkooda. Warniyo, maxaa ti qabanaysay? Waa shaqaysanayaa. No, gaari raa ilaa dhaqay. Intu yalla. Gaari ayaan taa dhan waa iskaga socday inay dhaqdaan rabaa. Hoosha inaa gaari dhaqdin yaa? Haa. Maxaa kala qabataa? Wax kala ma jiraa ilaa dhaqas. Haa. Wax kala shaqooyin kale xirfad kale ma lihid? Wax ma baran miya? Na waxaan ma jeclaa. Haa. Warniyo, maasha Allah. Nuwiil yaro shaqaysanaya taa koode. Magaca? Abdulqadir. Abdulqadir? Gaarigan hadda markaa nadiifisid wax intee la yaa lagugu siiyaa? $1. $1. Maalinta meeqa gaari camalaa nadiifin kartaa? Maalinta 3 gaari, mar 2 gaari, mar busi. Warniyo, wallaahi waxaa tahay nin yaroo shaqaysanaya, laakiin maxaa wax u baran weyday? Waxaan bartay jeclaan, laakiin waalidkay u shaqeeyaa. Haa. Marka waxaa tahay waalidkaaga u shaqaysataa? Haa. Waalidkaa ma laha qof kale u shaqeeya, ma laha aabe iyo? Maya, ma aha. Yaa. Meeqa ilmo ku dhashay? Labo. Saddex aan nahay. Saddexaatan iyo. Ma ka yiriin soo ka weyn? Way yiriin. Warne wallahi nin baari ah taa. Yaa. Shaqo adag haysa. Abdulqadir. Maalintii aad gaari aad dhaqdid aad helin ama gaari aad nadiifisay aad helin oo adoo faramaran areerka ku laabatid maxaa sameysaa? Wallaahi billaahi waxaan sameeyaa ma aqaan. Laakiin waa wax iska marmar ma kugu dhacdaa? Haa, marmar ay u dhacdaa mid badan. Marka hooyo iyo labada caruur xagee degan yihiin? Xaafadda Tabeelaha. Tabeelaha. Tabeelaha marka baabuur soo raacdaa marka ka imaanaysid mise lug iyo xoog timaadaa? Lug ku imaan. Tabeelaha ma dhow Abdulqaadir? Marmar lug ku imaan, marka sanid. Haa. Marka haysatidna baabuur soo raacdaa. Baabuur biyo la iskaraacaa. Biyo la soo raacdaa. May wallaahi nin yaroo dadaalayo oo waalidkiisana baari u ahaa tahay. No, ma rabo inaan ku dhibo. Horta iga raali noqo. Wiila xagga naga duubaayo oo kaamera wata. Haddaa raalli ka tahayna waxaan rabaa in aan ku caawiyo hooyadan, aan caawiyo, aan noo geysid oo wax yaroo kaalmo yar aan wadno, aan adiga iyo hooyo iyo reerkaba inaan idin siiyaan rabaa. Haddaa raalli ka tahay soo raalli ka matid? Aad u mahadsan tahay. Haddii hadda shaqo wax kuu dhinneen waxaan rabaa inaan israacno gurigii aan aadno, hooyo iyo reerkiina aan u tagno. Maanta aan nasatid aan rabaa. Maya, shaqada wax yar ay idin. Okay. Shaqada waxa ku dhiman Soomaan. Shaqadaada dhameyso waan ku joogayaa, hadaa rito ku caawina, kadibna reerkii aadina hooyo hamar u tageyna. Shaqada iska wado. Abdulqaadir oo kale waa ay badan yihiin. Wax ay sugayaan waa in anaga aan u istaagna, aan wareysano, aan weydina siday xaaladoodu tahay.
Abdulqaadir keligiis ma ahan meeshan wiilal badan ay jooga oo ka shaqeysta in gawaarida ay nadiifiyaan Abdulqaadir waxa uu waxbarashadiisa uga tanaasulay reerkiisa waxa uuna doonayaa in fursadihii uu waayay ay helaan walaalihiis ka yareer keligiis ma ahan hooyadiis iyo walaashiisba waxa ay ka siman yihiin u kala hada qaraabka iyo juhdiga maalinlaha ah dibka laguma waaro culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo muslim ah waan ka farxiyaa waana la farxaa adigana sidoo kale ka farxay ilaaha ka farxiyay.